بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمي بعد علمي وعلى عفوي بعد قدرتي، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول الملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. وحان جوغني أن كجو جني صمالي ذا إن مالك الصمال أن سونري سبئي الصمالي إن سونري سبوا ميل دقن أو دقانا وحان سوك لو يرادان الذي جري و أدو إيو مقعي نوعاسا آن نمانو مركا لهجد رحم ورحوين لو الله بقى يسكر رحان إريض وصومال بيمال برمال وحيبا قارنا إمكا وحفي عان لقدقى قارنا وحن لقدقى برمال كي طمال بالو بحي وانكون أكسنين تمالكي وانيكي وحتما يشرف له وبريه وعلى استعماله انه سمينه وحلقة دقيقة ليتا وحوصية يحلقة دقيقة دبقات حوصية يحلقة دقيقة دبقات حوصية سوي القيادة ويسمي جرين سومالي عندي مركز حمارتا اما حن وحن نقصه مقعيسية بغورتويد حمارتا سيداسا يلو عم بارين جرين سيدا بغورتويد دقدار بغورتويد انكي كلا سومري دلك سومري عرويلو كلا وقفك مركو حمارتا دنا عيون بالوضع ومريان ويهي بقردي حبس الشود وحن صوش جنين كنا فر بقولي سكاشني سيد هذه نبيلة عيسى كور هذا بس هو مال واجد تقول جيد دجال كانوا فيها دجال الدجين يعني دجال اللي يمد اللي سود دجي ومالك اللي يمد معها سومال ذا مركا دت كان كلا سوماليوبي لغة دي أوريجين كانوا وطن لغة دي سومال كان كله وذاكان وحكمتها دد يمنها دد مارتي تشيشنيانا دد مارتي عمانيينا وحكمتها دد مارتي قاركود برتغيسا برتغيس مركان رانا معنى هذا ماها براوة دد كدقان ورنان برتغيس هو ماها برتغيس هو يمن دقان بأهد ميشو والد دقنا يا دقنا شن توني وحد دقنيت شن قماس وتاريخ دي أي كمتاي أنك أسل كيان الله ورنا مركا وحن كسر شكيني وحل إلى ذو DNA كان كسر شكيني كروموسومز كبناء آدم ك DNA أفرتني لحدة سيد حيلة وطن هو يضطه سيد حيلة وطن وأباه يه أنا كصومالي هان مر كان نلقى قاضي DNA كان نلقى قاضي إيدر ككلا أدوم ككلا نلقى قاضي أسكن نوع مني سوقتها كان أنا كصومالي ذا وحل جيلا DNA الشينيسكو ولا جهلا وحلا جهلا جرمل كيا لا جهلا وحلا جهلا أفريقيا كي كلا لا جهلا عرب با لا جهلا نوعي بدن الدتك يا لا جهلا هذا DNA كلا وتمذا كلا مثلاً هذه الغاضو روح مارتي مثلاً جوجا يوروب جوجا وودن كاسو جوجا أمبو كسب حياة أبياشي سي أبو بياشي سي أنا جمرك حن نهاي كي لقى أسكون ماي لا مارتي أذنها بمارتي كأسكون من وعلامات كلو DNA إن الرعر وحوى علمي لا بارو هبونته علمي واحد لبتة حقيقة الرعر إن لا بارو وحاء أول وين لهلاد أركيولوجيستيالا وودن كي أدليرة أقونته أركيولوجي الله وين لهلا وأركيولوجيستيا شهرة أنت بدل ضد إكسبرت كلا إيمانه سوء وجانه لفاء وقديم سنة ابن آدمك ما هن على كلا جهل تنزاني ما هن وحال جهل بور ما أكتر يا لجهل لفجرة سدح كن وما زاد وما إن كبدل أو سنظر جرا لفاء ابن آدم أو خلفوف يا لجهل ويا قبور بدل أي جرا ذلك أو آد وقديم oo qarniyashan iska daaya qarniyal hor aha baaba ayba ee dhulkii la simay dhulka ka sareeya archaeology wax badan buu ka soo saari lahaa shingaani ma halka dhacay muqdisho meesha la yiraahdo degmada shingaani la yiraahdo maxaa dhacay waxa dhacay sidintinaadkii masaajidada kamid ah in loo baahday in dib loo habeeyo dib loo dhiso gabigiisa waa la burburiyay masaajidkii
si loo dhiso oo asaas cusub loogu jeexo oo masaajidkii masaajid cusub oo hadda la dhisay oo jadiid ah laga dhigo. Maxaa loo baahnaaday asaaskii in la qodo? Asaaskii markii la qoday waxaa loo tegay manaarad kale oo ku hoostaal baa loo tegay. Manaaradda maxay tahay marka? Waa la sii raacay, ha la qodaa la yidhi injineerkii waagaa dhisay, wuxuu yidhi ha la raaco, ha la qodo. Waa la qoday, waa la qoday, waa la qoday. Masaajid dhan oo kaamil ayaa ku yaal agagaarkiisii, xataa la qoday. Xaafado ayaa jiraba, xaafadii marka guri ka mid a guriyaashii ayaa la arkay. Waxaa amar dowladdii waagaa jirtay, authority waagaa jiray, amar lagu bixiyey in dhismihii la joojiyo oo taariikh ah, taariikhiga noqon lahaa oo taariikhda laga baari lahaa oo laga heli lahaa wax badan oo taariikh oo asala, wax badan oo taariikh oo asala laga heli lahaa. Waayahay maxaa joojiyey dhismihii? Authority waagaa jirtay ayaa joojisay. Kadib markii pressure oo macnaa awood kale dusha ooga timid ee la faray inay joojiyaan, la faray, laga codsaday maa la faray inay joojiyaan, waa la joojiyey. Sidiisiyaa lagu dhisay masaajidkii ilaa iminkuu ka dhisan yahay booskiisi. Bimacnaa ujeedadu waxay tahay xamar, xamar inuu xamar kale ka hooseeya ayay tahay ujeedada. Xamar, xamar kale ayaa ka hooseeya. Soo kaa hurdadan ka toos oo furinlaaga Muqdisho kale ka hooseysa, xamar weyne ka daalika. Dhismayaal badan baa jira. Alka la yidhaahdo Cabdicasiis ama Kambo ama Liido, dhulka loo yaqaano, haddaad tagtid dhulkaa bacaadka ama ciidda dabooshay ee hadda buuraha ciidda Dunes ah ka samaysmeen, magaalo dhan baa ku jirta. Archaeology waan u baahannahay dalkeena, archaeology inuu yimaado taariikhdii asalka ahayd baa soo baxaysa ee rasmiga ahayd. Deegaankan dadka aan ka soo sheekeeyey Yemanta iyo Cumaaniyiinta iyo dadka kale oo Europeanska ay ku yar yihiin waa dad yimid. Bimacnaa haddiisan war dad meel la degan yahay ayaa la tagaa, meel la degan yahay ayaa la tagaa, meel aan la deganin cidda tegi mayso. 1991-kii waa recent, waa dhowidaa, baan waxaan la sheekaystay oo Ilaahay la kulmiyaan nasiib yeesh inaan la kulmo aan la sheekaysto Sheikh Abba, Allahu naxariisto, magaalada Muqdisho, culummada magaalada Muqdisho ugu waaweyn ka mid ah. Xamar weyne ayaan ugu tegay aan la sheekaystay taariikhiyan, anigu raadinay taariikhda dalkan, taariikhda asalka ah. Wuxuu i tusay qoraalo oo waxaa la yidhaahdaa farguri baa la yidhaahdaa, qoraalada noocaas farguri baa la yidhaahdaa. Qoraalo buu i tusay. Qoraaladii markaan arkay waxay qoran yihiin buu yidhi 500 sannadood. Waa dhowdahay khasoom, aad buu dhowdahay, laakiin waa waqti dheer oo 5 qarni weye, 5 qarni waa waqti dheer. Wuxuu iga sheekeeyey dadkan cadcad deegaanka inay dad ugu yimideen. Dadkan cadcad markaa leeyahay xumaaniga ma aha, waa dadkeenni, waa ummad Soomaaliyeed, waa dad muslimiina, dadka loo yaqaan banaadiriga ay u yaqaanaan Soomaalida, waa dadkeenni wey, waa Soomaali. Taa nin walba maskaxda ku hay. Waayahay waxa aan ka sheekeynaya anigu waa taariikh. Banaadiri marka la sheego wax kale ha ila imaanin iminka. Casharada aan wado waa cashara taariikhda ee dhalinyarada aan doonayo inaan ugu faa'iideeyo. Waxa weeye ha siyaasadeynina ka wadaa. Banaadiri bay ahayeen Sheikh Abba, banaadirigii ku mid yahay Allah raxma. Wuxuu iga sheekeeyey shaanshiir qolada la yidhaahdo, magaca markii muddo uu jiro ereyga uu bedelmaa. Guntiinada garayska ama guntiinada la xidho dumarka ay xidhaan, gabdhaha ay xidhaan, meesha laga xiro Soomaalidu maxay u taqaanaa, maxay u garanaysaa? Iminka waxay u garanaysaa Soomaalidu garxeer. War ma garbaa la xidhayaa? Waa maya
ereyga asalkiisu wuxuu ahaa gadaal xir gadaal xir buu ahaa waa halka ay ka gundan tahay waa xagga dambe gadaal gadaal weeyaan gadaal xir buu ahaa gar xir buu isku bedelay cabashan sanado badan ayuu soo jiray wuxuu ii sheegay marka asalkoodu inuu ka yimaadeen chechnia halka la yidhaahdo chechnia chechnia sida loo lahaa shanshiya ee isku bedeshay wuxuu ii sheegay allah raxmo in dhowr nooc ay iskugu jiraan ayuu ii sheegay dad waxaa jira oo yar oo markab lasoo jabay oo ingiriis ah ee yar farakutiris ah dadkaasi markay aroortii ay imaanayaan xeebtii degan yihiin markay aroortii imaanayaan dadku u imaanayan good morning sida u lahaayeen marka dambe markuu soo socdo waxaa soo socda binaadiriga lahjadoodu agudmane aa soo socda agudmane aa soo socda ayagoo ka wada good morning aa soo socda aw waa er respecti ah ee la siiyo annaga soomaalida aan isticmaalno soomaalio dhan ayaa isticmaasha hebel aw faarax hebel aw jaamac hebel aw sidaas aw marka waa erey respecti ah oo ruux weyn la siiyo marka aw maaha meel uma qaasaha aabahay oo aabo oo kale ayeelan u dhigantaa aw marka addaa maqashidna waa lahjad iyadana lahjadaha raxaweynka ah weeyaan aw awkay aaday marka aadayna way bedelantay lahjadii maxaa tirigii way ku dhex bedelantay aabaday aabaday oo marka loo isticmaalayo labkii iyo dhadigiiba loo isticmaalayo ayay noqotay aan ku soo laabtay marka konseptigii sida ayuu sheegay dadna waa yemaniyiin buu yidhi dadna waa cumaaniyiin dadna waa noocaas oo jejiniyiin marka horta deegaanka waa dad baa deganaa dadkii deganaana waa asalkii deegaanka keliya maahan ee muqdisho ah maaha marka waa soomaali dhulka deegaanada soomaalida oo idil waayo waxaan ka sheekaynaya marka cid walba deegaanada soomaalida ee ku nooshahay ku nool bal isku day dibadda dad badan baa jira oo ama aqoon saaxiibnimo idinka dhexayso ama aqoon qaraabanimo iyo walaalnimo idinka dhexayso bal isku day hebelow adigu d n kaaga baar dheh jawaabna nagu soo celi dheh adigu haddii aadan awood u hayn inaad d n kaaga baartid deegaanada soomaalida markaan lehna waa meel walba macaa kelinka shanaad ku dar macaa dhulka diridhabe city ku dar ku dar jabuuti ku dar meel walba oo soomaali degta waqooyi bari ku dar koonfur ku dar meel walba ku dar ma ahan lahjadu marka la yidhaaha lahjad kalu ku hadlay hebel soomaali ma ahan lama oran karo taana waxa weeyaan mid kale weeyaan iyadana originka aadanaha halkuu kasoo asalmay ee kasoo askumay waa soomaaliya inkastoo aan ku sheegi doono kiliibyada dambe ku sheegi doono sidii kiliibyadii horeba aan ugu sheegay shaydaanka markii ugu horreysay ee lasoo eriyey ee malaa'igta dhexdeeda laga soo eriyey oo subxaanahu watacaala soo eriyey dhulkuu soo cagadhigay soomaaha dhulkuu soo cagadhigay yurub bay ku taallaa waxaa la yidhahdaa waddanka loo yaqaano iceland meesha la yidhaahdo weliba deemo burgir inay tahay ayaan aad boqolkiiba sagaashan aan leeh deemo burgir yurub bay ku taallaa sidaasi lamid ah nabiyullaahi aadam calayhi salaam iyo xaawaba dhulka markay soo cagadhigeen meel bay soo cagadhigeen meeshaasi kulleyba meel hadda tirtirantay ma aha meel masaxantay ma ahan oo dhulkii laga qaaday laga masaxay maaha laga bedelay maaha weli meeshii way jirtaa magacii wuu jiraa waa taan hore uu soo sheegay aadan calayhi salaam inuu ku aasan yahay meesha la yidhaahdo colombo oo ah caasimad waddanka sirilanka caasimadiisa ah buur ku taala dusheeda ayuu ku aasan yahay xaawana waxay ku aasan tahay meesha la yidhaahdo jidda oo ah micnaheedu tahay mucooyo ayeeyo waa sacuudi carabiya ee jidda meesha la yidhaha magaalada ku taala ayay ku aasan tahay mucooyo ayeeyo awooto intaba waa isla ayeeyo waa isla awoo waa isla awooto waa isla mucooyo macno ka duwan ma laha hiddasidaha ciyaar maahan hiddasida waxaa la yidhahdaa d n a-ga la yidhaahdaa
hidisidaha ciyaar maaha, waa asalka ruuxa sida lagu ogaado. Fikir dhalinyaro, xisaabtan dhalinyaro, kac dhalinyaro, hurdadan ka toos. Soomaalidu marka kulumaysato farsamayaqaano, beeraley yaa la kala ahaa iyo xoolo dhaqato, kulumaysato waxaa loo bixiyey biyomaal kalluunkii ka shaqeeyan, birmaalkiina waxaa loo bixiyey tumaal, xoolo dhaqatadiina waxaa loo bixiyey soomaal. Waa soomaalkii meeshu ka yimid marka, soomaal saca maaha, soomaal. Kelibida soo socda haddii alla idmo ayaan ku qeexi doonaa, balkan uga faa'iidayso in lahjadii ugu horreysay ee soomaalo dhan ku wada hadasha, soomaalo dhan ku wada hadasha, inay ahayd lahjada maayga. Maayga ayaa daaweyn oo facaweyn oo wax badan, ereyo badan marka laysku ka keenay, ereyo badan oo ilaa iminka ka dhex jira, laakiin asal ah maayga ku asal ah. Birmaal waa macnayne, raxan weynna waa soo macnayne, waa raxan, waa koox, kooxdii weyneed. Maahan hal qabiil magaciisa, maaha dad badan oo kala duwan oo isku yimid oo qabiiluba leh oo deegaankaas wada degay oo hal magac keliya wata oo layiraa raxan weyn la yiraahdo, deedna oday oday oo jiraa hoos ahaan. Casharkanaga maanta halkaas ayaan ku joojinaynaa. Sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.